waxaa la socoteen gudoomiyaha inuu dhowr jeer shalay warbixin ka bixiyay safarkeennii ku wajahnaa Kismaayo iyo sida wax u dhaceen arintaas sida gudoomiyaha uu sheegay aad iyo aad aan wax u nahay dalkan annaga waxaan aaminsanahay qof kasta oo muwaadin ah Soomaaliyeed inuu xaq u leeyahay inuu u safro meesha uu doono iyo goobta uu doono marka waxaan u aragnaana nasiib darro in dawlad sharci lagu doortay iyada sharciga ay jibiso marka taas waxaan rabaa sidaas waa positionkeena waxba iskama bedelin waxaan u arkaynaa tacaddi iyo jibin la jibiyay dastuurka oo dawladdu si bareera oo ula kaca u sameysay xaqna aysan u lahayn intaas marka halkaas aan rabaa inaan ugu gudbo waxaan rabaa wax yar dib aan kugu celiyo Soomaalinimada iyo dawladnimada Soomaalida iyo meesha ay ka timiday waxa ogtiin annaga 60kii xorriyadda qaadanay dawladda la soo dhisay dawladna waxa lagu dhisaa constitution sharciga lagu dhisaa si hay'adaheeda ay u wada shaqay karaan si dadka ay meelayaan ay ugu adeegi karaan dawladda koowaad la soo dhisay ahaday dawladda aadan cadde Cabdirashiid ku xigay wala bilaw la naxariisto dawladda Maxamed Siyaad Barra ku xigtay waxa ahayd dawlad military 22 sano waxaan soo galnay waqti fawda laga soo bilaabo 19 ilaa 20 isku day badan la sameeyay dawladda Caalmariya la soo dhisay wax badan la isku dayay laakiin ma shaqeyn dawladnimada hadda socota taariikhdooda waxay ka soo bilaabanaysaa 2000 macnaheedu waxaan u wadaa nidaamka hadda socda nidaamkaas waxa lagu soo dhisay wax la yiraahdo 4.5 oo macnaheedu uu yahay dadku inay wax u qaybsadaan qabiil laakiin ujeedada ugu weyn waxay ahayd dadku inay u gudbaan aragti siyaasadeed iyo dawlad madaniya oo u adeegta bulshada Soomaaliyeed wali arintaas waxa loogu jiraa baadigoob meesha la soo gaaray marka 20kii laga soo bilaabo 2020kii iyo xilligan 2019 يعني انت مدحوينه isoo bedeshay iyo inta process la soo maray aad aad waqti ilaa ku mahadsan taariikhdaas qayban ka ahay aniga iyo dad badan oo kamida ujeedada ugu weyn waxa la saaray dadka Soomaalida helaano nidaam iyaga ay doorteen dawlad iyaga ay leeyihiin oo u adeegta iyaga waxa la socotiin waxa la sameeyay tanaasulaad fara badan waxa loo sameeyay waxay ahayd danaha ummadda Soomaaliyeed in la xaqiijiyo in qof walba Soomaaliya oo dareemi karo sharafta dawladnimadiisa oo ku sharfanaado ama mas'uul ahaado ama qof caadi ah ahaado ahwaal xaqiijiyay waxna waa dhiman yihiin marxaladda hadda la joogo waa marxalad aan rabno dalku inuu aado axzaab siyaasadeed laga gudbo 4.5 dadku ay ahaadaan dad afkaar siyaasadeed ku midoobay يعني سوق حرين ديجان أي قبيل أي كتر تمان أفكار سياسية سي أي عطك أي ربان أهلان كدبنا الله جسوا جايو وحي بلن قادن إنه يفديان دولة عن هذا الجرتة مدحوين عبد الله فرماج أوه جاميو حاول لو لي بدورشة حاول لو لي بي دستور وحاو فراي مدحوين حس شقة كوري asagoo awood haysto oo ciidamada xukuma oo imkaaniyaadkii oo dhan haysta waxa ogolaaday inuu yiraahdo waa laga guuleystay waxaan u tanaasulay codka baarlamaanka taas maxabaysu waxa baysu dastuurka waxa uu nafarayaa 4 sanaba in la helo oo la qaban qaabiyo doorasho cid ku guuleystay xilka lagu wareejiyo lana shaqeeyo la caawiyo inta karaan madaxweyne xasan sheekh waxa ka horeysay dawladdeedii oo runtii nasiib u yeelatay inay dhowr iyo 40 sano kadib doorasho halkan ku qabato sidoo kale ana awoodi kara inaan dariiqo badan maro waa laga guuleystay madaxweyne xasan sheekh ku wareejiyay waay waxa soo dhan ay u dhacayaan su'aasha muhiimka taas waa haddii madaxweyne farmaajo oo madaxnimada jecel yahay
xasha waa jecel yahay aniga waa jecelahay kuwa kale waa jecel yihiin laakiin ujeedadu waxa waaye in la ilaaliyo sharciga iyo dastuurka haddaan meeshaas xoogaa yara kaftan geliyo aniga waxaan ahay nin jabhada oo wadaada oo xaalkiisa ogtihiin marka waa la iga filinaya inaan xukunka ku dhigo marka aan doorashada samaynayna talooyin badan waxay soo gaarayaan war waxaan dib isaga reexe baashaan hore u soco waxaan dhahay ma samaynayo laakiin shayga qariibka waxa waaye ruux Mareykan ka yimiday Yurub oo leh 30 sano soo joogo inuu maalin walba sharciga garab maro arrintaas arrin la aqbali kara ma aha ninkii iska fadhiyay ama ilmihiisa u shaqaysanayay dal nabada ee marka dalka la isku hagaajiyay la yiri ku soo dhawo lagu doortay ee garbaha laga istaagay maanta lagama aqbalayo inuu yiraahdo garoonka kama bixi karto waxaan rabaa warkayga inuu cadaado ani garoonka waa laga reebi karaa laakiin hal shay laga reebi karaa waxa laga reebaa sharciga ayaa ogol inaan Kismaayo aado sharciga ayaa ogol inaan Puntland aado sharciga ayaa ogol inaan aado meel kasta oo Soomaaliya waxaan rabaa aan socdo qaraabo salaam aan socdo siyaasadda aan socdo islaan ari raacays haday ay wacdo tiraayi maadan ku qanacay inaan u tii karaa rabaani waxaan rabaa xuquuqdaas qof kasta oo Soomaali inuu lahaa karo dawladda 24 saac la soo dhaafay waxaan ka sugaynay inay ka garaabaan khaladkooda maxaa yeelay khaladka aniga la iga galay waa khalad qof kasta oo muwaadin Soomaali laga galay waxaan aad iyo aad uga xumahay cambaareyna go'aanka saaka la soo saaray oo reer Jubbaland lagu cunaqabatay waa dad Soomaaliyeed xaqay u leeyihiin inay xilligoona doonaan safraan xilligay doonaan ay ka safraan Muqdisho xilligay doonaan ay u soo safraan mataqaana Muqdisho yimaadaan loo tago marka waxaan leenahay waa sharci darro marraba aniga arrimaha doorashooyinka madaxweyne Axmed Madoobe iyo madaxweyne Farmaajo isku hayeen aad u dhex galo laakiin hal shay aan rabaa inaan idin sheego Jubbaland marka doorashada laga sameeyay andhaho Puntland marka doorashada laga sameeyay doorashada yaa qaban qaabiyay dawladda dhexe ma qaban qaabisay mise reer Puntland qaban qaabiyay ya ii jawaab kar Puntland maxay ku kala duwan yihiin Puntland iyo Jubbaland bal ii sheega labadooda sharciga u ogolaanay in doorasho qaban qaabiyaan doorashada say u dhacday waa laga hadli karaa laakiin labada maamul laba doorasho qaban qaabiyeen mid madaxweynuhu waa ka qayb galay waa tii Puntland midna waa diiday su'aasha labaad waxa waaye xataa haddii dawladdu ay madmadow ka qabto habka ugu habboon oo loo xalli kara ma yahay habkan maxaa ka soo bixi kara tilaabaha khaldan oo dawladdu ay qaadayso waxaan rabaa marka inaan u laabto dawladda waxaa laga rabaa sharciga inay ixtiraamto cidda koobaad oo sharciga lagula xisaabtamaayo muwaadinka ma aha waa dawladda sharciga lagu doorto haddii ixtiraami wayso macnaheeda waxa waa dawlad ma jirto inta jeer dawladdu ay garab martay sharcigana xisaab ma laha haddaa fiirisid mu'assasaadka dawladda ama institutionada dawladda ama hay'adaha dawladda ma qabtaan wixii loogu talagalay waxaan ka bilaabaynaa baarlamaanka maanta awood ma uu leeyahay su'aashaas adinka idin weydiinaa Soomaaliyeed inuu intoo fariisto si dimuqraadi u shiro u doodo oo wax ay la taasoo saar awood ma uu leeyahay maya صح waay okay waxaan rabnaa inaan sheegno maxaa caddayn arrintaas sheegay waxa caddaynaya gudoomiye Jawaari iyo dawladdu ay isqabteen in baarlamaanka la kontrolo darteeda Jawaari loo rido saas ma ogteen mise uma ogidina haddana dawladda joogta ama baarlamaanka jooga looma ogola inay shiraan oo qaraaraad qaataan dawladdan waa dawladdii aan ka sugaynay inay noo qaban qaabiso doorashooyinka soo socda haddaysan ogolaa karin in Kismaayo la aado oo ama xaflad laga qayb galo ama loo safro aysan awood u lahayn inay safarkaas la timaado maxay awood u leedahay dawladdan si loogu aamini karaa mustaqbalka soo socda dastuurkii la rabay inay dhameystiraan ma dhameystirin hannaankii doorashooyinka meel u socda lama yaqaano amnigii maanta magaalada Muqdisho waa ogtiin iyo dalka oo dhan meesha uu joogo shalay waxaan haynaa xog ciidamada qaranka kamid ah
in shabaab ay soo weerareen oo ay baabi'iyeen wax ka hadlaa miyaa aragtay dawladda waxa laga rabaa inay ka shaqeyso waxay ahaayeen dastuurka inay ilaaliso nidaamka geedi socodka dawladnimadana ay hogaamiso ayadoo raacaysa sharciga waxaa laga rabay amniga inay sugto aniga waxaan aaminsanahay waa ku fashilan waxaan u laabanaynaa dhaqaalaha maanta dalka waa aragteen meesha uu maraay magaalada dhawaa kala xiran tahay amni ma aha ganacsi xurana ma jiro soo dadkan yay u adeegayaan aan isweydiino cidday u adeegaan yaa waay shaab wax kama qabtaan waxay maalin walba daba socdaan siyaasi war adiga siyaasi aad tahay sharciga ku ogolaatay aan hogaamiso kan isla sharcigaas wuxuu u ogol yahay inuu mucaarad ahaado agtaada xisbi ku dhisto haddaadan intaas fahmi karin waa khaldanta waxaa la socotiin siyaasiyiinta ama axzaab ha noqdaan ama ha noqdaano madax maamul goboleed dhibaatooyinka dawladda ay ku hayso maamul goboleed maanta dawladda xiriir la leh oo xura ma jiro soo beentay bal carku waa kaas sheega maamul goboleed xur ah oo go'aankiisa qaada kara oo dadkiisa matala oo qanacsan oo dawladda ay wada shaqeeyaan ma jiro Jubbaland isma hayaan Puntland isma hayaan galmudugna waxa ka socda wada ogna Hirshabeelle waxa ka socda waa ogna Baa iyo Bakool waxa ka dhacay waa ogna marka yaa loo shaqeynaa dawladda ay u shaqeynaysa waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo aniga waxaan ahaa qofka ugu badan oo lagu tuhmo dawladda inuu u jilcan yahay inuu u dhow yahay mararka qaar leeyahay xataa heshiis dhex maray ma aha sidaas aniga dawladda waxaan uga aamusnay turid aan u turaaya maxaa yeelay waqti ay iga soo galay saaxiibo qaali aan ku waayay kuwa ku dhaawacmay kuwa xoolahooda ku waayay yacni inay degdeg ama si khalada wax u halaabaan ma rabo marka aniga waxaan ku jira dadka dhahaya dawladda 4 sano loo dhaafo okay 4 sano loo dhaafo haddaysan ba ogolaa karin waxyaabaha xurriyaadka asaasiga ah oo dadku ay leeyihiin doorasho annaga iyaga aan wada galayno soo wada gali karnaa bal ii sheega garoonka magaalada Muqdisho waxaan u malaynaa dhowr iyo 10 sano inuu xiraa markii maxkamaduhu furayeen sax wala la 15 sano dawladdii ku meel gaarka ah aan hogaaminayay waxay ku guuleystay ugu yaraan terminaalka inuu noqdo meel laga soo degi karo garoonka intaas iga soo gashay haddii aniga la ogolaa waayo cid loo ogolaa kara bal ii sheega وسؤال ومحا أسعد أنا وحا أسعد كسماعي دولة waxay la yeelan kartaa inay tiraahdo waxaan ka qabnaa anaga hal naga ahaa waxaas sameeyay waxaan rabaa noqdo muhiim ah inaan u gudbo ma ogtihiin horta dawladda iyo aniga sharciga inaan u simanno waxaan u wadaa dawladda iyo muwaadiniintu sharciga u siman yihiin sharci dawladda wuxuu siinaa sharciga awood iyo waajib anigana wuxuu siinaa awood iyo waajib ka muwaadin hadduu sharcigu ii ogol yahay Kismaayo inaan aado Kismaayo meel gaar ah oo Soomaaliya hadduu ii ogol yahay dawladdana waa ogol yahay garoonkaas hadii farmaajo uu ka bixi karo xaq u leeyahay anna waa ka bixi karaa way fahmaanto malina hadduu sharcigu ii diido asagana waa u diidaa macnaheedu waxaan rabaa inaan fahmo waxa la isku hayaa waa sharciye 4 sano madaxweynaha kama hadlayna adana waa ogolna laakiin maxuu sameeynaa madaxweynaha dawladdiisa maxay ka shaqeynayaan waxay ka shaqeynayaan waxa sharcigu ogol yahay hadday ka leexdaan marka maxaa dhici kara waxaa dhici kara dawladnimada inay burburto maxaa yeelay dalkan weli dib u heshiisiin dhaba iyo wax la isku og yahay adag oo dawladnimada Soomaaliya beys u noqda ma jiraan oo ogtiin sida ku soo wadnay waxa lagu soo waday wartan bal fiiri wartan fiiri hadday naqato ana lay doortay oo waxaan rabaan sameynaya waxay furaysaa khad aan wanaagsaneyn dawladda marka waxaan rabaa inay ka jooga meesha ku socotiin sharciga hareer maraysan ka joogta waxa la idinku ixtiraamayo waa sharci maxamed cabdullaahi farmaajo asagoo hotelkan aan iga fogeyn degan ama madaxtooyo lagu wareejiyay masoo beentay maxaa loogu wareejiyay xoog ma loogu wareejiyay xasan sheekh isla hotelkan asagoo degan lagu wareejiyay maxaa loogu wareejiyay sharcigii qofkii lagu doortay hadduu ixtiraami waad ixtiraamayso horta ma la arko danna Soomaaliya ugu ma jirto hadday marka dawladdu waajibkeeda garaweysay ka gaabis hadday sharciga burburisay waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed iyo dalkan ummado badan dhaqaale ku baxshay inaan la hadlo
annaga waxaan u dagaalamaynay oon u tanaasulaynay waxay ahayd dowladnimada Soomaaliyeed noo muuqato maanta waxaan rabaa inaan ugu yeero dadka Soomaaliyeed iyo beesha caalamka waxaa loo baahan yahay in laga wada hadlo dalkan meesha u socdo haddaan shabaab lala diriraynin oo jidadku ay xiran yihiin oo aan la ganacsan karin oo qof xura oo san jirin waxa dhala kara waa gar karti annaga ma rabno intaan iska aamusno markay waxa laabaan inaan indhaha taagno dowladnimadana waxay ku socotaa meel khaldan dadka Soomaaliyeed waxa laga maarmaan in intay isu yimaadaan tala yeeshaan ani waxa igu dhaca basiid waa waxaan ka tagi karo wax ka weyn halaysa waxaan arkaa dowladnimada Soomaaliya dhumaysan arkaa aniga si aysan taas u dhicin dadka Soomaaliyeed ee wax garadka ay ugu horeeyaan xisabta siyaasiga maamul goboleedyada aqoon-yahanada culamaa diinka dhalinyarada haweenka abwaanada cid walba oo wax galaho Soomaaliyeed aniga waxaan qabaa loo istaago qaranka sida loo badbaadi lahaa maxay la sharci daradan say u socoto waxaan la maleysanaynaa dhici kara dadkaanu kulligooda baasaboor haystaan waa baxay meeshii rabaani aadayaan caruurtooda aadayaan dadka aan meelay aadaa lahayn waa dadkan iyo dadka lamid waana dadkii loo soo shaqeeyay oo loo taagnaa danahooda in la fuliyo marka aad iyo aad u mahadsantihiin waxa u maleynaa warkaygu aad inuu cad yahay wax kalena ma aha waxaan rabaa inay warkayga cadaado dawladdu waxay ku socotaa hanaan khaldan oo keenaya dawladda inay burburto kama aqbali karno maxamed cabdullaahi farmaajo soo boorsidiisa wato suudkiisa wata ana magacaabo soo dalkan wax ka galay oo resource ma jiraan asaga mustafiid ah asaga ka faa'iideysta xasan cali khayr waa sidoo kale annaga dalka waxba naga galay mana ogoon inuu burburo dariiqa uu ku socdo waa khaldan tahay waxaan leenahay stop meesha joogto ma dhaafi kartid Soomaaliya isu timaado mahadsantiin. Assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.